qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka hortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sanaag oo ay weheliyeen mas'uuliyiin ka tirsan heer qaran oo warbaahinta maanta kula hadlay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceyrgaab ayaa shaaciyay deeq raashin oo loogu talagalay in loo qaybiyo shaqaalaha macallimiinta iyo dadka danyarta ee magaalada Ceyrgaab taas oo ka timi gudida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus goorayna waxa halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag محمد أحمد عالين تيم برو إيو ماير كدقمدا عيري قابو إسماعيل حاج نور وحانا سو قاري كالما دي اينا سو قاري سي قد دا قران كا كوفيدو 19 أما كورونا فايرس سي قد دي سا كورتاقا كاشين دان صدح كوني يسداد بغولو قويس لوغو تلق علي فاشين كاسو لكاشين يوتاد كي ay shaqadoodii ka waxyeeleeyay karantiinkii dadka la saaray ama shaqooyinkii la kala fasaxay sida deeq macallimiintii ka hawlgal jiray shaqaalihii ka hawlgal jiray goobaha waxbarashada kale shaqaalihii kale yana saas leeg dhibaato ugu dhacday naafadii iyo danyarta intaba raashinkaas waxa loogu talagalay magaalada Ceyrgaab oo kaliya insha Allah waxaan ficilahay anana soo ugu quruxda badan inaan ugu qaybino dadka lagu talagalay u gaarsiino waxaan noo raaca maamaha waxa tirahdaa ifo waan laga la qursay dadkeenni waar isbasriye uun balaliye cudurkan waxba ina yeeli maayo hadan isbasrinay si laakin isbasriyadu waxa mu dadka inay ka dhigaadeeyaan salaad ciidan iyo gaaraan duray waliba ganaax buu ganaaxna waanu saaray aan la nadii ku dhaqan weeyda ama wiirti la faray hal ganaaxo qof ganaaga bixin waan xalka loogu bedelo waan dadaalina dadka soo waxaan ku codsanayna war dadaalka anagu nafteedu u dadaalmayna tiina nu dadaalina in la garataan raashinka tiray soo sheegay barasaabku ayaa gudida qaranka COVID-19 ay soo ogolaatay magaramaha gobolka Sanaag ee Ceyrgaabo waagu mahadnaqayna waxaan loo qaybin doonaa si loogu talagalay dadkii xaq u lahaana waa siinayna insha Allah ta'ala dadka reer Ceyrgaabo waxaan u sheegaynaa in badan baynu gabaari saaray mikrofoonno telefishinno oo dhan baa daawasaan habeen walba dheg uma dhigaysaan waxaan ila jiraan ma aaminsan idin xanuunkiina wuu jiraa mawdnina ka carar maayo maalinsani walba dhimanayaa laakiin in laga dadaalo oo dee lagu dadaalo in xanuunkaasi laga nabadgalo waa arrin sharciya wey geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland maxamuud warsame jaamaca iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland sahal maxamed jaamac oo ina dhaafiyo gudida heer qaran ee ka hortaga cudurka COVID-19 iyo la dagaalanka waxay u qoondeeyeen gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay gaarsiiyaan deeqo kala duwan taasii oo loogu talagalay in lagu kabo dadkii uu shaqadooda iyo hawl maalmeedkooda uu saameynta ku yeeshay maadaama aynu xidhnay goobihii waxbarashada goobihii la isugu yimaayay iyo goobihii ay ka socday isu socodkii ganacsigu taa beddelkeedana xukuumadu iyadoo muujinaysa doorkeeda iyo dadaalka ay dadka la garab gelayso waxa loo qoondeeyay magaalada Ceyrgaab ee xarunta gobolka Sanaag in la soo gaarsiiyo 3800 oo qoys inoo wada yaala inaynu qaadano awaamirta gudida iyo tirooyinka caafimaad ee leenoo soo jeediyay si aynu uga badbaadno cudurka Ilaahay naga badbaadiyay waa dhacday dunku dhan waa tii meel lagu soo wada jeesanayay ee tii la isku cambaareynayay ama madax lagu ceebaysanayay oo lagu caayayay tani maaha ninkii waxayo talo iyo tusaale dadku kaga baahan yahay iyo wax qabad hadda adduunku biri karto laakiin tarti siyaasadda laga baaray maaha tii la iska toosinayay maaha tani waa cudur caalamka ku habsaday in meel lagu soo wada jeesto difaac in wada xiranno mucaarad iyo muxaafad baba loo baahan yahay nabisada reer Soomaaliland walaalayaal wacyigelinta qaata waxa ummadu leedii sheegay qaata wax leedii kaga doonaya ma jirto Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV Ceyrgaab.